waxa xafladdu ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo lagu taageeray xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxa lagu qabtay magaalada Djibouti ee dalka Djibouti waxana ay xafladda ay u dhacday sida tan munaasabad ballaaran oo lagu taageeray golaha xukuumadda ee Soomaaliya oo dhawaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Djibouti caasimadda jamhuuriyadda Djibouti munaasabadan ayaa si gaar ah loogu taageeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Caalib Bayle oo ka mid ah golaha xukuumadda Soomaaliya munaasabadan lagu taageeray golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda jamhuuriyadda Djibouti marti sharaf abwaane iyo qaybaha kala duwan ee bulshada munaasabadan ayaa waxa soo qaban qaabiyay marwaxaanise Aadan Tubeec oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Djibouti ee caasimadda jamhuuriyadda Djibouti munaasabadda ayaa hadalla waxa ka soo jeediyay qaar ka mid ah munaasabadda dadkii ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiintii halka isugu yimid xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Riyaal oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Djibouti ayaa madasha ka sheegay innagu hadda reer Djibouti nahay reer Djibouti aan daanahay waxaan ka koobannahay afar Soomaali Carab yaa ka koobannahay reer Djibouti baa la isku keenay dhaha taa horta waa inaan ogaano ta ku xigtaa ta ku xigtaa Soomaalida waxaan u taageernaa oonu ag joognaa waajib ay noo geysatay innaka haa waajib ay noo geysatay yaanu garab joognaa isticmaal faransiis ayna haysan jiray innaka dhibaatadii inagu sameynayay waad xusantihiin innaku weli waad yareertihiin dhibaatadii Djibouti ku hayay waad garanaysiin waa kii siliga ku xidhay waa kii soo gala u diiday iyadeed inoo ahaa gacan midig yaa inoo ahaa yaa in ag joogay iya caalamka ka dacweeyay iya caalamka ka tilmaamayay meesheena joogno maxay yeelay urur kasta oo la ururo oo ummaduhu ay qabtaan meel kasta ahaatee Soomaaliya ka dacwi jirtay Faransiisku wuxuu u jiray anu meelna ma isticmaarsano iyakaa de sheegi jiray qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaadanayay taageerada xukuumadda Soomaaliya gaar ahaan taageerada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Caalib Bayle ayaa waxa ay sheegeen in Djibouti ay markasta ay taageero la dul joogto xukuumadda Soomaaliya iyo Soomaaliya sidii dib ay cagaheeda isugu taagi lahayd ilaahay karti buu siiyey waxbarashuu gaadhay wuxuuna noqday nin ka muuqda qeyrkii ka muuqda wuxuu noqday maamulaha guud ee Baanka Afrika u qaybta qorsheynta 20 sanadood buu maamulaha lacag uma baahna darajadu ma baahna laakiin maanta wuxuu gurmad u yahay dadkiisa iyo dalkiisa gurmad u yahay dalkiisa iyo dadkiisa gurmad u yahay calanka dhiilada qabee duufaanadu dhaadhacsheen wadaniga u dhiidhiye dhankiisa u heeliye dhalisha ka tiraahow cilaaqaadkii dhumee adduunkay naga dhexeeyey dhaayaha caalamka iyo bulshadu inay dheehdaan mar kale hawsheeda ka soo dhalaal geesi darab kuma jiree dhaqdhaqaaq iyo kartida ilaah baa kuu dhasho.